kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dhabka hadal qaybtan hadii ay baha wada loo ogolaado dhinacaas iyo dalka Itoobiya ayaynu ku eegaynaa mid ka mid ah xisaabta siyaasadeed ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu soo saaray war saxaafadeed uu uga hadlayo xaaladda dalka Itoobiya hadaba qaybtan waxaan ku eegaynaa daqiiqadaha fudud ugu soo haya xisbigaasi ku yahay iyo sidoo kale war saxaafadeedka uu soo saaray iyo waliba qodobada uu ka hadlay iyo waxyaabaha uu soo hadal qaaday jamacu soo dhawow bal waxaad daawadayaasha la wadaagtaa iyo annagaba xisbiga siyaasadeed ee hadda hadlay iyo waxyaabaha uu ka dhawaajiyey dhammaan asxaabteena kala duwan gudaha iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan waxaan idin leeyahay salaan korkiina ha ahaato salaan kadib xaaladda dalka Itoobiya waa midii aynu horay dhowr goor uga hadalnay oo aynu si maaragtay taxanaa barnaamijyada kala duwan ee barnaamijka dhabka hadalaana ugu soo qaadanaynay annaga oo kolba xaqiiqda iyo waaqaca dhabtaa ee dalkaasi uu ku sugan yahay yacni kolba intii naga soo gaadha sheegayna annagoo aan buunbuuninaynin haddana maxaan ku dhahaayto aan wax ka maaragtay wax ka reebaynin kolba sidii xogta naloogu soo gudbiyo aan uga hadlaynay runtii xaaladda Itoobiya ma aha mid la saadaalin karo laakiin hadda haddii la dhaho Itoobiya laga warbixiyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa haddii laga warbixiyo waxay dhihi waxaan weligana iyo waaqarna meesha ugu wanaagsanayd yaan maanta joognaa oo ahaa jannadii baa cagaha kula jiraa laakiin markii xaqiiqda iyo waaqaca dhabta maaratay laga hadlayo xaaladda Itoobiya waxay gaadhay in xitaa safaaradihii ay joojiyaan dhaqdhaqaaqii ay ku tegiyeen goobaha kala duwan ee ka baxsan magaalada addis abeeba ee caasimadda dalka Itoobiya iyada oo maxaan ku dhahdaayto 24 saacna ay jiraan kormeerro iyo maaragtay la socosho xaaladda guud ee dalka Itoobiya ay ku hayaan safiirada iyo safaaradaha ka furan magaalada addis abeeba si maaragtay loola socdo dhaqdhaqaaqyada markasta bilaabmi kara ee maaragtay lagaga soo horjeedo nidaamka ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhinaca mucaaraadka iyo kooxaha kala duwan ee dalka iyagu hadda maaragtay sida aan tayada badan lahayn uga dhaqdhaqaaqa naftirkooda waa nooc iska gacanta ku gabada oo xaalkoodu dee si dhab ah waxma sheegi karaan marka xogaha siyaabaha meelaha laga helo iyo dadka laga helaayo waa dad kooban oo maxaan ku yidhahdaa ama naftooda biimeeya ama safaaradaha ku xidhan weeyaan horta kasoo gudub xaaladaasi maanta waxaa hadlay xisbiga ugu itaalka roon axsaabta mucaaradka ee dalka Itoobiya ahna xisbiga maxaan ku dhahaa siyaasiyiinta ugu badan hadda ay ka xidhan yihiin ahana xisbigii keli ahaa ee isku taagay xisbiga BB la yidhaahdo ee Abiy Axmed uu garwadeenka ka yahay xisbi kale oo la loolamay ama isgarab taagay ama maaragtay mauna jirin dhammaan xisbigaas iyo ciddii taageertay iyo magaciisa qofkii sheegay shar iyo khayrba wuxuu doonaha ku sheegee waxa weyaan isaguna xabsiga ku jiraa ama waa cararay ama waa dhintay soomaada garan waa xisbiga ay ka tirsanaayeen fanaankii la dhihi jiray Hajaalu iyo abi muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Jawaar Maxamed iyo Baqala Garba iyo Shamsuddiin Hebel iyo dadka noocaas ah xisbiga ay ka tirsanaayeen weeyaan OFC ayaa la yidhaahdaa xisbigaasi marka waa xisbiga ugu awood badan waxaa hogaamiya Professor Midara Gudina nin la yidhaahdo oo raggii maaragtay ruug cadaaga ahaa ee siyaasadda Itoobiya ugu yaraan mala alle 60 sano uu kusoo dhex jiray baan isleeyahay yaa hogaamiya ayaan dhexdaasa waa kii goob ay ku kulmeen axsaabta mucaaradka iyo xisbiga BB hadalla aada u kulul oo su-aalo mug weyn xambaarsan yuu meeshii kasoo jeediyey miyah warkaaga maba aana fahmin baa layidhi luuqadada aad ku hadlayso ma boortaqiis baa baa layidhi wax noocaasa oo yacni inuu ku hadlayo af xabashi ama af oroma ku hadlahayaba waa la iska dhagamariyey maanta baaqa ay soo saareenna wuxuu ku qoran yahay uun afka ruushka abi axmed bogta warq inuu fahmo macnaha ma rabaan ha fahmaan marka 8 qodob bay soo saareen 8 qodob waa 8 qodob oo haddii si dhab ah maaragtay loola falgalo xaqiiqa oo waaqaca oo dalka Itoobiya uu ku sugan yahay qodobadaasi marka waxay ka hadlayaan xaaladda Itoobiya ay ku sugan tahay iyo qaabka loo badbaadin karo iyo sida ay maaragtay maanta Itoobiya ay u saaran tahay maxaan ku yidhaahdaayto yacni kooro korkood leb maxaan ku yidhahdaa taqaanso saaran waa oo la jiiday inuu faraha ka baxo waxa inbaa maaragtay markaa u hadhay soomaaha waxa weeyaan leb yaqaansa intay isu jiraan bay Itoobiya iyo maxaan ku yidhahdaa burbur isu jiraan ayay yidhaahdeen marka qodobaasi oo adigu ilaa 8 qodob meelahaasa yay soo saareen xaaladda sida ay u jirto iyo uga hadleen qodobada marka ugu muhiimsan haddaan soo qaadano ee ay xisbigan kasoo saareen xaaladda dalka Itoobiya hortani qodobada ay soo saareen kow waxay sheegeen amaba ay xaqiijiyeen
waxaan cadeynaynaa bay yiraahdeen in dimuqraadiyadii Itoobiya ay god ku dhacday Itoobiyana maanta dal dimuqraadiya oo dimuqraadiyada ka jirtay totaliba aysan ahayn sidaas daraadeedna maxaan ku yiraahdaa Itoobiya maanta waxa ka jiraay uu yahay wax ka baxsan wax kasta oo wanaaga oo ay tahay waxa uu lagu xukumayo aragti shakhsi sida daraadeed waa in maxaan ku yiraahdaa dowladnimadii Itoobiya hanaankii ay ku soo bilaabatay ee la wada ogaa ee Abiy Ahmed uu meesha ku yimid bal ugu yaraan kii uu meesha ku yimid wax u eg waa inuu la yimaado soo garan waxa kale oo qodobka labaad ay ku sheegeen ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo kooxdiisa waxa ay wadaan bay yiraahdeen waxa la yiraahdaa qaybi oo xukun sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa oo ay qodobkooda labaad ku dhigay ay ka dhigeen inay sida ugu dhaqsaha badan waxaan qaybi oo xukuna oo xisbi walba nin kala soo baxa ama xisbi walba intaad laba nin lacag siiso xisbigiina afuufada joojiya yani xisbi baa isagii laysu adeegsanaya xalay gudoomiyaha waagii dhowd bay moogtay oo alafta oramada gudoomiyihii iyo gudoomiyaha kuxigeenka labadii baa dhisaba jooga inbaa gudoomiyihii jawaan lacaga loogu qaaday bahashii asaaran gudoomiyaha afuuf gudoomiyihii baa laafufay gudoomiyihii markii laafufayna waxaa lagu wareejiyey baa ciidan laba bil iyo siyaado yuu xabsi guri ahaa gudoomiyaha kuxigeenkiisiina meeshan idaacaddii dowladda yuu dhex fadhiyaa isagoo le anoo ah gudoomiyaha urur gudoomiyaha kuxigeenka ururka oo le waxaan qabanaynaa shir gudoomiyahanagu waa bahal tabcaana oo aan maxaan ku dhahdaa dhiil dhacday toosin karin oo iska jiifa oo wakaasa oo wuxuu moodayaa maxaan ku leh meesha in bun lagu cabahayo wax noocaas un buu ku hayo waa gudoomiye ku-xigeenkiyagu marka hanaanka qayb xukunta ee axsaabta siyaasadeed iyo shacabka Itoobiya ay ku kala dilayaan ee ay doonayaan qofba qof inay ka hor keenaan waa inay sida dhaqsaha badan u joojiyaan kaasi haddii cid guul ku gaadhayso TPLF iyo kooxihii idinka idinka horreeyey yaa ku gaadhi lahaa guul kuma gaadhaysaan idinkana wajigaad iska halaynaysaan shacabkiina waad kala dilaysaan dhibaatada Itoobiya ka jirta unbuuna maxaan ku leahdaa yay sii fogeynaysaa qodobka saddexaad waxay ku sheegeen Itoobiya waxay ku socotaa bay yidhaahdeen jidkii burburka ee Soomaaliya iyo Rwanda oo kale maxay jidan yacni wadadii burburka iyo baaba micnaha Rwanda waaalaisuleeyey ha soomaaliyana dowladnimadii baa burburtay lakiin maxaan ku yidhaahdaayto Rwandana dowladnimadii baa soo noqotay laakiin dadkii baa islaayay oo Rwanda dowlad la'aan ma aysan noqonin oo un dhowrkii bilood ee dib u heshiisiinta iyo waxa uun lagu jiray mooyaane marnaba dowlad la'aan ma aysan noqonin Rwanda soomaaliya laakiin dowlad la'aan bay noqotay muddo maxaan ku dhahaayto 10 sano ah yaa soomaaliya wax dowladu ka jirin oo ay dowlad la'aan noqotay dalkuna uun waxay isfiigsanayaan dhinacba isku fiigsanayaan inta kalena loo baahan marka labadii wado ee Rwanda iyo Soomaaliya labadiiba Itoobiya way maraysaa bay yidhaahdeen kow dowladnimada Itoobiya waa burburaysaa oo waa sidii Soomaaliya noqonaysaa labo tii Rwanda ka dhacday ka daran baa Itoobiya ka dhacay manaha dadkii waa la isdhamaynayaa qoomiyada maanta jiraan jiri doonin halkaasay marka ula wadaan oo Soomaaliya iyadoo dowlad la'aana dadkeedii kala badbaaday Rwandana iyadoo dowlad lahaa dadkeedii isku dhamaaday marka Soomaaliyana dowlad la'aan bay noqotay Rwandana way isxasuuqday labadii dariiq ee shucuubtaasi ay mareen nidaamkoodii uu halaabay dowliga ahaa sidii ay noqdeen baa noqonayna inaga dowladnimadana way inaga burburi dad ahaana waan isu dhamaynaynaa labadaba waan isku darsanaynaa haddii aad joojin weydaan qaabka iyo geedi socodka nidaamkan hadda uu garwadeenka ka yahay Abiy Ahmed haddii uu sii socdo qodobka kale waan soo koobaynaa ee maxaan ku dhahdaa ay soo qaateen waxay ugu baaqeen xukuumadda umadda uu garwadeenka ka yahay xisbiga BBA ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu hoggaamiyo sida ugu dhaqsaha badan si loo badbaadiyo Itoobiya in loo bilaabo wadahadal qaran oo yaa isugu imaanaya waxa isugu imaanaya dhammaan cid kasta oo saameyn ku leh talada dalka Itoobiya not axsaabta mucaaradka iyo xisbiga BBA kaliya waa in loo yeeraa cid kasta oo talada Itoobiya saameyn ku leh oo waxna ka bedeli karta waxna kusoo kordhin karta waa in wadaadada diinta loo yeero waa in loo yeero ganacsatada qurba joogta aqoonyahanka maxaa ku yidhaahdaayto shaqaalaha axsaabta mucaaradka kan talada haya tala ay Itoobiya u dhantahay waa in la isugu yimaadaa oo badbaadada Itoobiya lagaga hadlayo maanta Itoobiya dhisan oo jirtaahi ma jirto sidaa daraaddeed Itoobiya magacani bal si uu usii jiro dadkuna ay u kala badbaadaan waa inaan isugu imaanaa kulan ama wadahadal degdega oo qaran oo aan dadku kala sarreyn kala awood badnayn hal ereygana wuxuu u dhigmayaa ama uu u socdaa afkay soo marin la yihiin 25-ka inta aan la gaarin mastarad inta aan umaleynay waxa ka hadha hadda 4 bari 3 bari waxaanu caasa ka hadhay 3 bari inta aan la gaarin yacni maaragtay afkay soo marin la yihiin
دولت كميل قارة شروينا القرن أو لوس على سيد دولت كميل قارة هلا هلا قبته أفكي سو مري لأي لكن هالكاسي وش هذا قرار كذا بحكي كذا سي دولت هاد الجيرتة يمسؤولين تماشى لقى صار وإن برود ما بلش يحها ها ده أفكي سو مري لأي ماشي دم كتها وهذا صح هذا الكاس هذا إن محمد كله هاي كسر بحد دولتكم الجارة وذلك مارتي وش هاي صدورة شو حل جذا أي وقت جذنا اللي كان جوين أيوه عدة كقب قادم يسي أحزابتنا أوصلنا كران مركز حقيقي يوم بروح هاي يوتيوب يا مرحلة ده أي كوتشرتون هاي مرحلة دي وجوك اللي في سنة أبد أي صار مرت أي صدح ذي بلاد وجودن بي يسوي أحد بيعلن يسي مالن بمالن ككتم بيعنا نارتي وسي لوان يساه وتاي مركز أي قرار كذا وح كوجرة دلكو وحود حيا رجو يا رجال عام يا رجال عام حكوا ايتو بي واحد رجال مالها بينهم معناها وحا لقى يقول انا كوادان هدي دلك حدا ها هدي لو ولا هاد لو او ده ما وقلان يا ابي احمد هذه انا واحد اسو هورمرسان يا رجال انت ايتوبيا كما وقلان يا ابي وحا امسان يا دلك يا ددك با انو اسو او عقلي بدن يحي اني هويدي با او ريوتاي يا ريركودا انو بوقركي تدواد ايتوبيا نقنايو ان احمارنا waxay tidi waan ku sabcinayna بس و مارتي و اسلك كلتي تغي marka قف با كره هادلي كربا لا امسان هذا اوديغان هذا وركن سو ساراي يو جروبكن جروبكيسا waxa soo saaray waa gudoomiye xisbiga OFC Mirara Gurina Mirara Gurina marka waxa weey waa inuu inkastoo de hada wax la xiri karaba oo sanaha وأدم يا واسعك عشان تروي هل عصبيتي ولا عشان كذي حاضر ده مريس سكبر يا كمركة أو في قرار كذا حد صار سالين سامن انتك بلوي انت لك بلوي سامن أوبن بلوي وحسب كري معارضة يتوبي كجرا ما بتشير بحسب كذا مركة يا مركة أحمر هذا كريم واحد في هذا ها ما يتوافق يتوافق واسكو موقف بقى horan baan uga hadalay ninkii yiraahdo baqala garba siyaasiga kaliye ee mugi miisan kula Ethiopia ee deegaanka Tigray tagay buu ahaa 72kii sano ee la soo dhaafay ee TPLF ay dalka xukumeysayna 72kaas markii laga reebo qiyaasta adu 3 sano markii laga reebo 3 sano ee ugu horeeyay ee xal jiray kala guurka shigigir mingisti waxna waxa dhig jireen markii laga reebo 42kii kale ee soo hadhay maxbuus buu ahaa si fiican مر لا سي ودو يا مر لا سو ودو مر لا سي ودو يا مر يعني حبس دهر waxaa laga markuu ugu badnaa 5 sano qaatay waxaasay ku qaatay laakiin inta kale todoba bari bil 15-19 maalin gelinkeed ma habeen fiid waxa uu iskaxnaan jiray mar uu sii socday mar uu soo socdaa siyaasiga noocaas ah baa intuu tago tigree u tagay biyaaniga tigree waxba ima yeelin TPLF baa waxa yeeshay xukun baan isku haynay alxamdulillaah rabbil caalamin maanta waa hadda TV ga tigree ogo oo maqala bartigiisa ku yaala maanta TPLF intaan soo caayrinay yaan ka daba nimid biir waxaan rabnaa in anagu Ethiopia loo dhanyahay oo aan hoggaamino oo cadaalad iyo dimuqraadiyad ku socoto dad aar goosanaya oo doonaya in maxaan kula dad laga aar goosto oo dad la eriyado oo la dhaato la ay hebel soo qabtay abi ahmed systemkii wax leenayay ee maxaan ku ilaahday ta asmalaash iyo ninkii ilaado muxuu ahaayay to in getacho asafa ay madaxda ka ahaayeen yuusna madax ka ahaa waliba taliyaha nabadgud iyo sirdoonka uu qaybta ugu weyn ka soo ahaa cidii haday dambi gashay cidno goma horeeyso soomaan garan kuwa uu eriyanayay asagu isku mid baahayn bal asagu iska bilaabo horta aadama sa marka dadkii yaani saraakiishii saati ama siyaasigii saa yiri buu aha marka mowqifkan hadda ay ka hadlayaan aragtii ahaan way kamidaysan yihiin laakiin qolo waliba aragtideeda goonida iyo qabta waxay kale kamidaysan yihiin ilaalinta nidaamka federalismka ee qoomiga ku saleysan Ethiopia ay qaadatay kaasi oo ah waxa kaliya ee Ethiopia ku kala badbaadin karto damacan iimaan la'aanta iyo waalida isugu jira ee axmaara ay wadatana lagu hor istaagi karo amaara waxa hirtay ayuu waxa intay xambaartay Ethiopia dhan dhahay anaga leh oo Ethiopia dhan la sheegay anay iga bilaabata iguna dhamaata inta kalena waa tigre oo doctor ku soo galay iyo Soomaali oo daaqsin ku timid iyo oromo oo dadka aan ku xamaalana ah oo amaartay milkiyadeeda anagu aan leenahay iyo finishaan gulo iyaguna waxaan ku leeyahay dhinaca Suudaan ka soo daad raacay wax noocaas inay dadka uga sheekeyaan yey rabaan Soomaan garan marka muhiimadda waxay tahay in Ethiopia maanta marxaladda ay ku jirto ay tahay mid kacha wax la yiraahdo aysan ka muuqan qaabka ay u burbur iyo meesha ay ku dambeyn doonto waa wax kale inta ay gaari doonto isdaba jiitankeedu waa wax kale ma sanad bay qaadan ma laba sano qaadan ma saddex sano qaadan Ethiopia doorashada dilaado kama dambeynayso aadu ma san yahay jaamac dawdayaal qodobkan intaas ayaan ku soo googoweynayna inta aan dib isugu soo laaban doono haddii baa wadalo ogolaado waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.